madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa si diirran lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi halkaasii uu ku joogiyo safar shaqo oo hal maalin ah afayeeka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeefi ayaa faahfaahin ka bixiyay safarka uu madaxweynuhu ku tagay dalka Kenya bismillaahir raxmaanir raxiim ciid wanaagsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi William Ruto safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daran yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood maadaama ay daris yihiin iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo waliba cilaaqaadka labada dowladood waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada maadaama caqabad weyn ay ku yihiin geeska booqashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay booqasho hal maalin ah oo halkaas ku tagi doono isagoo kulamadaasina la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Kenya kuwaas oo la rajeynayo in wada hadallo miro dhalay halkaasi ay ka soo bixi doonaan dhinaca kale sida aad la socotaan shalay oo ahayd maalintii ciida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud waxa uu farxadda ciida darteed uu la qaybsaday caruurtii agoonta ahayd oo ay ka geeriyoodeen geesiyaashii dalkeena naftooda u huray kuwaas oo halganka xoogga leh ugu jiray sidii ay uga sifee lahaayeen argagixisada khawaarijta ah ee dalkeena muddo dheer dhibaatooyin kala duwani ku hayay caruurtaasi farxadda ciida oo la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib waxa uu sidoo kale xaflad mahadcelin iyo dhiirigelin ahay hoyga qasriga madaxtooyada ugu sameeyey gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan gaar ahaan kuwa ku jira ciidamada kala duwan saraakiisha sarreeyaasha iyo dableyda dhammaantoodba kuwaas oo halkaas ku gudoonsiiyey abaalmarino qaali ah isagoo uga mahadceliyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta gaar ahaana la dagaalanka argagixisada dabcan inta uu joogo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waddanka Kenya maadaama booqashadiisa ay tahay booqasho hal maalin ah uu la kulmi doona qof kasta oo Soomaali ah sida uu madaxweynuhu u sheegay waxa uu diyaar u yahay goob kasta deegaan kasta iyo meel kasta qof kasta oo xal siyaasadeed ama xal nabadeed talo uu u hayo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed sidii loo hagaajin lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya diyaar ayuu u yahay meel kasta in uu kula kulmo iyo deegaan kasta waxaana muhiimaddu ay tahay Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa sida halqabsiga madaxweynuhu ahaa waana uu ka dhabeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laakiin hadda warbixinta aan hayno waxay tahay booqashadaas rasmiga ah ee uu madaxweynaha uu ku tagayo waddanka Kenya taas oo ah booqasho rasmi ah oo ka helay dhigiisa waddankaasi Kenya William Ruto aad u mahadsantahay.